ambahan lagu soo dhawaynaya madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaahi Qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaq oo diyaasha dhaqanka urada haweenka urada dhalinyarada ardada bulshada lixda xaafadood ee degmada Caabud Waaq oo watay sawirada madaxda ee cusub ee Galmudug qaar ka mid ah qaybihii kala duwana ee bulshada ka hadlay goobta ayaa sidaan ka sheegay dhammaan bulshada qaybaha kala duwan inay soo dhaweeyaan madaxda cusub ee loo magacaabay Galmudug madaxweynaha Galmudug ee cusub Ahmed Cabdi Kaahi Qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug loo magacaabay Cali Daahir Ciid inay soo dhaweeyaan reer Caabud Waaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacayl waxaan raalli ka nahay xukunka ay qabteen waxaan jecelnahay inaan la jaanqaadno insha allahu tacaala war imaadagu samareed waa lagu wada hadlo war dowladda sare la doortay waxaa laga qabsado ha laga doorto ciirtoo juglaysiyo ciid bay inoo tahay iyo caano iyo wiil curashada Galmudug oo caynaanka uu hayo caaqilkeenna Qorqor curad iyo curadka Cali Ciid madaxweynaha Qorqor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid kor allaha ka yeelo dowladda maanta noo dhalatayna ha noolaato Ahmed Cabdi Qorqor iyo Cali Daahir Ciid waxaan soo gaaray nin lagu seexda waa seexan nuqnuqdii Galmudug waa dhammaatay ceebayntii waa dhammaatay inta hadlaysa waxaan leenahay soo dhawaada annaguna waa wadnaa waa la shaqaynaynaa imaadi iyo Cali madaxdeena reer Galmudug ma hadilaa weeye haddaad maanta doorateen nolashaan joogna iyo miskaan fadhino matada iyo shacabku waa idin mahadiyeen gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta bannaanbaxa waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dulqaad dheeraada muujiya dadka reer Galmudug waa dadka Soomaaliya ugu mayalka adag wey waxay u baahan yihiin dulqaad fara badan aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan leeyahay kuwii xilka alle ilaahay ku ceebo qoraalla idin ka dhigo kuwii dalka iyo deegaanka deegaanadaba horumariya alla idin ka dhigo soo dhawaada qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada Cabdirasaali Deele warbaahinta SBC magaalada Caabud Waaq